ololaha kaalmee kuwan ee uu hoggaanka ka yahay wariye samafale Cabdimaalik Muuse Cabdoon ayaa maanta deeq isugu jirtay daaweyn iyo lacag gaarsiiyay maxaabiista jeelka weyn ee magaalada Burco oo ay dhawaan la soo daristay xaalad caafimaad darro oo galaafatay lix maxbuus oo ku jiray jeelka weyn ee magaalada Burco. Gudoomiyaha ololaha kaalmee kuwan Cabdimaalik Sheikh Muuse Cabdoon ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen maxaabiista iyo meesha ay ka soo gaadhay. Maanta ay taariikhdu tahay kowda bisha lixaad ee 2017-ka, Ramadaanna ay tahay 1438 Hijriya. Haddaan nahay ololaha kaalmee kuwan oo ka shaqeeya istuska inta ladan iyo inta jilicsan, waxaanu halkan maanta xabsiga dhexe ee magaalada Burco ku wareejinaynaa lacag iyo dawo. Lacagtaas oo aan ugu talagalay intii xanuunka shubanbiyoodka ku dhacay maxaabiista ah aanu ku wareejin doono gaar ahaan intooda jilicsan. Inkastoo ay kooban yihiin 12 maxbuus ayaa waxaan ku wareejinaynaa min $10 dhakhaatiirta halkan ka howlgalaysa dawooyinka ay noo qortay. Markii aan weydiinay baahidoodii waan u soo iibinay, waxaana ay nagu noqotay $1,180. Guud ahaan lacagta aanu halkan soo gaarsiinay ee isugu jirta lacagta aanu maxaabiista siin doono insha allah ee kotokotoka dollara iyo dawadu waxay isku noqonaysaa $2,280. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay, hore ayay noo soo gaadhay waxa ururka Nasteexo, waa urur reer Soomaaliland oo la yiraahdo Nasteexo. Waxaanu ka howlgalaa magaalada Kolin ee dalka Denmark. Ayaa lacagtaana soo gaarsiiyey lacag dhan $2,400. waxaana ka wakiila Saynab Maxamed Siine Dhool Cabdi Bile iyo Maxamed Amiin Siyaad aw Cabdi. Dhibaataysan yihiin xanuunka shabanbiyoodka ayaa halis ku haya. Marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo aad joogtaan inaynu u kacno dadkeena. Maanta dadka ugu jilicsan ee ugu baahida badan ay tahay inaynu garab istaagno waa dadka xanuunka shubanbiyoodka. Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliland sareeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ololaha kaalmee kuwan ee waxtarka soo gaarsiiyey iyo madaxweynaha Soomaaliland oo isagu caafiyey maxaabiista ku jirtay jeelkaasi. Horta marka u horeysa waxaan mahad ballaaran ujeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Diirayo oo 87 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga Burco cafis u fidiyey saakana naga baxay. Waxaan kale oon mahad u celinayaa kaalmee kuwan oo madax yahay ama dhalinyarta uu ku madax yahay halkan Cabdimaalik Muuse Cabdoon. Gabagabadii, taliyaha jeelka weyn ee magaalada Burco Axmed Geelle Oday ayaa deeqdaasi kala wareegay ololaha kaalmee kuwan. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliland sareeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim oo si gaara warbaahinta ula hadlay ayaa baaq u diray wasaaradda maaliyadda Soomaaliland, waxaana uu ka codsaday inay soo daayaan dhaqaalihii lagu dhisayay jeelka weyn ee magaalada Burco uu socdo dhismihiisu muddo sanada. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Qaybta ragga, qaybta dumarka, qaybta caruurta, xafiisyadii ayay intaasi ka kooban yahay. Weli muddo sanadana, weli waa socdaa sanad, haddana halkaasuu taagan yahay. Waxaan codsanaynaa wasaaradda maaliyadda lacagta naga dhiman ee ka dhiman qandaraaslaha inaa degdeg loogu soo daayo. Waqtigaa waad aragteen daacuun baalkii isku shuban baa ku dhacay. Waxaasna waa ciriiriga iskorsaarka xabsiga ballaaran ee weyn in la noogu soo daayo. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.